shirkadda sahal enterprise xafiiska ay ku leedahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa kulan ballaadhan oo sugootina waxa uu sameeyey qaar ka mid ah arday waxbarasho ku aadaysa dalka Turkiga. ardaydaasi ayaa fiisayaasha ay ku aadayaan dalka Turkiga waxaa soo saartay shirkadda Sahal Enterprise. Shirkadda Sahal Enterprise oo ka mid ah shirkadaha soo saara fiisayaasha dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska, kulankan sugootinta waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macalimiin, waxaana ardayda sugootinta loo sameeyey lagula dardaarmay inay si wanaagsan waxbarashadooda u ilaashadaan. Tacanood shirkadan ayaa ka mid ah shirkadaha soo saara fiisayaasha dalka Turkiga. Fiisayaasha ay soo saaraan waxaa ka mid ah ka waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, dalxiiska. shirkadda Sahal horta gobolka waa difcadii afraad ee ka jirto, difcadii ugu horeysay oo dalka Turkiga degtay. Runtii waxa weeye dalka Turkiga anagu uma dirno keliya waxa la yidhaahdo in ardayga gobolka laga kaxeeyo oo dalka Turkiga lagaayo, laakiin waxaan u dirnaa waxa weeye inay dalka wax u soo bartaan oo waxa weeye runtii ay dalka dib ugu soo noqdaan. Shirkadda Sahal horta waxaa la aasaasay dhammaan 2014-kii ilaa inta muddada sanadka, ilaa inta ay shaqeynaysay, ilaa inta lagu qiyaaso inta ay shaqeynaysay arday 6,000 bay dirtay. Ardaydaasu waa arday qaybna wax soo baratay oo wadanka dib ugu soo noqday, qaybna waxa weeye yacni Turkiga joogo dee waxyaalo badan wadanku soo kordhiyey. Haddii waxa weeye shirkadda Sahal runtii ardayda maanta la sagootinayo waa difcadii afraad, maasha allah, waxa weeye runtii maanta innaga ka shirkad ahaan waxa weeye sumcad weyn noo leh gobolkan. Horta dee waxa weeye wax lagu soo kordhiyey waxa la yidhaahdo muddadaas lagu soo kordhiyey gobolka faa'iido badan bay u soo kordhisay, waayo waxaa jirtay shirkadda Sahal intayna jirin inay dad gobollo kale u aada jireen oo fiisaal doono jireen oo dhib badan ka mari jirtay, laakiin maanta waxay noqotay runtii in waxa weeye qofku isagoo gurigiisa jooga loogu keeno fiisaha, looguna shaqeeyo muddo gaabanna loogu keeno. Runtii taasuna wax baahi maanta jirtay oo ay ka baxday wadanka, insha allah taasuna gulahan gaadhnay. Shirkadda Sahal runtii waxa weeye ardayda markay dirayso, ardaydu markay wadan ka tegayaan iyaga waxa weeye ku soo dhoweynaya wadanka Turkiga, iyagana waxa weeye runtii ilaa inta jaamacadda geynayaan waxa weeye intaa la soconaya, oo jaamacaddu waxa weeye jaamacad dawliga dalka baa loo saaraa dadka. Jaamacadda dawliga markay tagaan Turkiga waxa weeye iyagaa geynaya, iyagaa waxa weeye u shaqeynaya, iyaga waxa weeye waayo qofku markuu wadanka tago dee wadankii ma garanayo waxa weeye sida waxa weeye loo dhaqmo afkooda ma yaqaanaan, laakiin waxa weeye intaa waxa weeye wadanka joogaan wax weyn baa looga qabtaa waxa weeye soo dhoweyntooda hadday noqoto, waxa weeye jaamacaddiigii hadday noqoto, waxaasoo dhan runtii shirkadda ka baahi tirta. Maanta waxa weeye runtii ardayda tegaysa dee anigu waxaan horta ku boorin lahaa waxa weeye inay runtii wax soo bartaan wadanka, yacni maanta maaha laascaanood baa ka tegay Turkiga baan aaday, laakiin inay dalka wax kusoo kordhiyaan oo wax kusoo bartaan waa muhiimadda koowaad inaga inoo leh. Shirkaddana sumcaddeedu wataa waxa weeye runtii ardayda hadda arday kalena waa la qaadan doonaa insha allah, waxa weeye dhowaan baa jaamacaduhu furmayaan oo dhammaan ardayda u baahan baahida in laga aqbatiro yacni loogu adeegaya oo xafiiska ay imaan karaan oo waxa way iska diiwaangelin karaan hawshooda loo qaban karaa. Shirkadda Sahal waa saaxiibka dadweynaha waxa weeye shirkadda Sahal markasta way soo dhoweynaysaa arday kastoo yacni raba inuu wadanka dibaddiisa wax ku soo barto. Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddan faca weyne Sahal Enterprise oo wax badan noo fududeysa haddaan nahay ardayda ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan orankana waxay ay dabooshay baahiyo waaweyn oo gobolku u baahnaa. Haddii qofka u baahan fiiso Turkiya ama inuu aado wadamada kale
meelaha ugu dhow aadi jiray waxa weeye Hargeysa ama Garoowe ama Muqdisho kale, balse shirkadan waxaan oran karnaa waxay fududeysay ama ay noo qabatay annagoo gurigeyga joogna oo wax qarash naga bixin oo wax safar ah dhaadheer aanu gelin inaan fiisahayga meesheeda nagu keento. Taana waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha qaybta laascaanood Maxamed Cabdinaasir, aan leenahay waa ku mahadsan tahay. Marka labaad waxaan halkan uga mahadcelinayaa shirkadda Sahal Enterprise, gaar ahaan guddoomiyaha Maxamed Cabdinaasir oo noo fududeeyay inaan si fudud ku helo fiisayaasheedii. Aan dadka qaarkood ay ka doonan jireen meel fog ama ay u mari jireen dhib, maadaama annagu xaafadahayga joognaa aan si fudud ku helay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan uga mahadcelin. Dee safarto waynu garaanayo Turki tagto, mindi laba af leh baad horta haysatay ogaada. Labada af afkaba kaad u isticmaasho buu noqonayaa haddii ujeedkii iyo hadafkii fiicnaa iyo waxa aanu idinka rajaynaynay horta aad ka keentaan. Waasaa idinka sugannay oo afkii fiicnaa waad isticmaasheen. Haddii waxa la yidhaahdo markaad meeshaas tagtaan waa Yurub qarkeeda ee doonta yarada la raaci jiray afushaana, dee afkii kalaad isticmaasheen. Marka waxaad ogaataan meel kastoo la tago qofku wuxuu yaqaano unbaa wuxuu gooya. Waxaynu aaminsannahay innagu in aan adoo halkan jooga ama meel kale jooga aadan waxba qabsan karaynin ilaa iyo aad meel ama Yurub ku dhowdhow ama mataqaanaa meeshii aad cagaasa u gelisa mooyaane helanaa inay waddanka Turkiga iyo waddanka dibaddiisa waxbarasho u raadsadaan, ay isku xidhi doonto una fududeyn doonto fiisayaashii iyo qaabkii ku gaari lahaayeenba. Marka waxa weeyaan xafiiskaasi wuxuu isku xidhay runtii baahideennii iyo weeshii aan ku kaga baxi lahayn ayuu isku keen xidhay. aad baan uga mahadcelinayaa runtii Sahal Enterprise sida mugga leh ee ay shaqadan u soo qaban qaabiyeen iyo fursadaha ardayda u suurageliyeenba. Runtiina waa in qof kasta oo waxbarasho dibadda doonaya waddanka Turkigu waa waddan iminka saaxiib dhow la noqday waddankeennan oo dib u dhis ballaaran ku haya dhinac kastaba xagga bulshada iyo waxbarashada iyo dhinac kastaba oo laga eegaba. Aad baan ugu bogaadinayaa runtii ardaydaana waxaan kula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaystaan noqotaan fursadda kuwii ka faa'iideeya. Shirkadan Sahal Enterprise oo runtii la oran karo waxay kusoo kordhisay baahi loo baahnaa gobolka. Marka waxaan jeclaan lahaa maadaama idinku tihiin arday waxbarasho u baxaysa in hadafka aad kaga baxaysaan gobolkiina, hadafka iyo go'aanka aad kaga tegaysaan waalidkiin inaad fulisaan, waxaadna tihiin sawir, waxaad sawir ka tihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxyaalaha kalaan jecelahay inaan idigu booriyo maadaama anigu waddanka marka baxay waxaa aad u jecelahay, kolba qofku markuu waxbarashada tago waxa laga yaabaa arday kasta markuu xilliga Iskandariya ka baxayo dee waxba u qorshaysan faafreej buu leeyahay, uu doonayo inuu mustaqbalka ka guul gaadho. Waxaan aad ugu dari lahaa qof markaad xaggaa tagtaan, markaad adigu joysgaraysid waxaad dhiganaysid oo aad go'aanka gaadhid kulliyaddaad baranaysid, waxaad isku daydaan jaaniska idiin soo hadhay inaad kaga faa'iidaysataan xirfado oo hadda adduunka wax aad looga bartaa waa waxa skilliska la yidhaahdo. Innaga waddankeena inta badan waxaa dhici karaysa ardaygu markuu jaacada dhiganayo jaanis fara badan baad haysataa, laakiin jaaniskaad haysatid ma helaysid meel aad uga faa'iidaysatid xirfadaha. Shirkadana waa mahadcelinayaa gurigeenina ku keentay adeega ardaydana. Waxaan leeyahay dee ninkii cajilad kale u daaran tahay oo tahriibi waxaas hadhibin waalidka iska joog. Dadka qaar bay xukun marsiyoodaan oo usii dhexmara waxbarashada aadaya hadhowna lagu ku jeexaa. Marka horta dee safar baa gelaysaan waa socod dheer baa gelaysaan, ilaahay dhabaa idin fududeeyo, diyaarad baa raacsaan aan weligii raacin, inay ilaahay idin fududeeyo. Ducaa u baahan tahay in la idin duceeyo, marka in ilaahay safarka idinku nabadgeeyo oo aad dalkii wax kala soo noqotaan waxtartaan.